madaxweynaha jamhuuriyadda soomalilan mudane muuse biixi cabdi wuxuu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiir ku-xigeenka maraykanka oo safar shaqo ku yimi jamhuuriyadda somalilan ugu horreyn madaxweynaha qaranku wuxuu warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka gaar ahaan xaaladda magaalada laascanood waxaa kaloo kulanka lagaga wada hadlay dardergelinta xidhiirka wada shaqayneed ee labada dowladood ka dhexeeya sida xoojinta iskaashiga arrimaha nabadgelyada geeska afrika sidoo kale wuxuu safiirka madaxweynaha kala hadlay sidii dib loogu bilaabi lahaa wada hadalladii hakadku ku yimi ee u dhexeeyey dowladaha somaalilan iyo soomaaliya kuwaasoo qorshahoodu yahay in dhowaan dib loo bilaabi doono ugu dambayntii kulanku wuxuu ku soo dhammaadayy safgareed buuxa waxaana madaxweynaha kuwa helinaya kulankan wasiiradda arrimaha dabadda iyo iskaashiga caalamiga doctor ciise kayd maxamuud iyo warfaafinta dhaqanka iyo wicyigelinta salebaan yuusuf cali koore ridwan saleban carab telefishinka caalamiga sahan magaalada hargeysa